ganacsada Soomaaliyeed oo degan magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa faahfaahin ka bixiyay hotel cusub oo uu ka hirgeliyay magaalada Kampala. Haddaba warbixintan ku soo dhawaada uu ganacsaduhu kaga hadlayo qaabka ay ugu hirgashay inuu markaasi ka dhiso magaalada Kampala hotel caalami ah. munaasabad ballaaran oo lagu daafurayo hotel cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey caasimada dalka Uganda ee Kampala oo la magac baxay Wonderful Hotel ayaa lagu qabtay isla caasimadaas, waxaana ka soo qayb galay kuxigeenka madaxa booliska dalka Uganda oona ka tirsan wadamada safaaradaha kule dalka Uganda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Rubaga Road ee magaalada Kampala, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: This is a wonderful hotel. Even the village is very wonderful. aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadi doontaan shaqada fiicanaad qabateen. Sida idinka muuqata magaca hoteelka iyo aragtida aynu hadda inoo muuqata waxa ay tahay mid isleh oo waa wonderful. arrinkaasi soo sidaasi maaha u sacbiya fadlan. idinkana waxaan idin leeyahay halkaasi ka sii wada. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cabdiqani sheekh ismaaciil iyo xasan cabdulla xasan oo ka mid a maamulka hoteelka Wonderful Hotel, waxaana hadalladoodi ka mid ahaa: wawraxig ajaaliyat almukhtalifa khaasatan ajaaliya suuriya almawjuuda macana. waan u mahadnaqayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliya, Suuriya, Kenya iyo Ethoobiya. waxaanan leeyahay meeshu waa meesheenii, sida magaca idinka muuqatana waa hoteel idin cajabin gelin doona. waxaanu rajaynaynaa in aad naga heli doontaan adeegyo casri oo aad u sarreeya. waanu ku faraxsannahay in aynu maanta ku daafurno goobtan aynu isugu nimid. goobtu waa goobteenii, mar walbana ku xidhnaada hoteelka Wonderful. waxaan rajaynaynaa in aanu idin qancin doono nagana heli doontaan dhammaan adeegyada aad u baahan tihiin. mudan yar iyo mar weyn, aad ayaan ugu faraxsanahay in aad ka soo qayb gashaan munaasabadda xafladda hoteelka Wonderful, kaasi oo ka kooban 20 qaybood oo kala duwan, islamarkaasina aad ka heli doontaan adeegyo aad u sarreeya oo isugu kula jira hoteelkii cuntada, hurdada iyo cuntooyinkii kala duwan oo jaaliyadaha dalkani ku nool uu mid walba qaybtiisa ka heli doono. waxaan rajaynayaa hoteelkani inuu noqon doono mid adeegyo kasta oo aad